ciidamada militeriga dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaano dhacabubiga Shabeelle koonfurna ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan deegaanada ay ciidamadu la wareegeen ayaa kala ah Tareeshanta Beerxano Dolgooye iyo sidoo kale Mitir Maxamed Xasan oo dhamaantood ka mid ah kuwa dhaca koonfurta magaalada Beledweyne gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan mudane Cali Jeyte Cusmaan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo howlgalka hoggaaminayay ayaa warbaahinta uga warramay howlgalladan iyo sida ay u dhaceen iyo deegaanadii lagula wareegay dagaalada dhacay maalmahan iska horimaad walba noo babac dhigaan shalay un beer ii dhacday ayadana wax taariikhda ay xasuustaan kulli taariikh ma qoraan wax laakiin historigooda meel ka gala ayaa ku dhacay shalay caddayna waxa uu ah إن دب دب اللي هو يقفتو ده إلا ماشي اللي يلاه ده بردار إيو محان كورا ترچينتو بيرحانو ماشي اللي دغال قد عيو أحايد لقا حبورة اللي دن دول قولي ماشي اللي يلاه ده إيريا ده ودغال كشالة قد عي إيو محمد حسن متر كمحمد حسن إيو ديقا ماذا كهو سيسد وعيو سلسل إيريا ده iska daye inay istaagaan dagaalkaas markii shalay uu meeshaan ugu dhaxmaray fagaad iyo fagaxsan macnaha ararkay carareen inay hakadaan waa awoodi waayeen ilama ay ku laabtaan meelihii ay ka yimaadeen oo intooda badan ay u mareen dhinaca shishe haddii Alla idmana wabiga dhinaciisa kale ay ku dhuumaalaysanayaan nooga ma dhuumaalaysa doonaan haddii Ilaahay idmo muddo saddex maalmooda ayagoo halkan ay soo horjoojeen nimanka argagixisada oo la yiraahdo Al-Shabaab ciidamada deegaanka iyo ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed oo ku sugnay iyo dadka deegaanka dhibaato badan ay muddo badan ku hayeen marka saas awgeed ayaan howlgalada meeshan ugu jirnay howlgaladiina wixii la filayay meeshan la yimideen waa looga adkaaday waxaan rabnaa laba qodob marka hore waxaan aad u mahadcelinayaa dadka deegaanka oo si fiican isku abaabulay na go'aansaday muddo hore inay iska dul qaadaan nimanka cadawga argagixisada inta dhimanna waxaan cod rajaynaynaa Ilaahay idinkiis in ay dhamaystiraan sidoo kale waxaan u maceelinaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa gorgor oo howlgalkii shalay nagala qayb qaatay waxaan leeyahay ciidamada gorgor oo halkan joogo shalay hawshii ciidamada deegaanka ee Al-Shabaab ka qabteen wax la xilmaami kara ma waxaan rabnaa dadka deegaanka oo halkan degan waa ogtihiin halkan dow ma deganidiin ma taban ilaa meesha la yiraahdo gobolka Shabeellada dhex inta ka dhaxaysa Shabaab si daba socoteen adna isku xoreyseen deegaanada koonfur ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah kuwa ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab waxaana laga bilaabay howlgallo halkaasi looga saarayo Al-Shabaab cumurku xurbaynta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.